kulankan uu saxay kulanku hadalay doorka haweenka iyo kaleen dastuurka dalka ayaa waliba qaban qaabiyay. Hay'ado shale SWDC iyo waliba UNDP walibana qayb galay kulankan. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo waliba xuquuqanisaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waliba agaasimaha wasaaradda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya bulshada qaybaha shirka Tisman Isk Jaraan Bilaange Magaala walibana inta kulanka dareeri kulanka daafuray waana meelasayti ku hadalay. Waana hadal dhiirigelin ahaan jeeday bulshada oo qayb galay munaasabadda wasiiradda wasaaradda haweenka iyo waliba xuquuqanisaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Nadiif Haaji Arme waliba ne sheegtay inta shirku muhiim muhiiman ay haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya in xuquuqdu tagno maqan tan haysan waa baahsan taasi kulay doon ma ka teegan tuno maqan si aan helana runtii waa mowduucyadu muhiim sugu waana lambaahan iyo waqti sheenan ilaahay aad iyo ku hadala sidiisin oxontiin dastuurka Soomaaliya qoraaladiisa iyo qabi qoraal sheegayga mahablaawna sanadihii ku wareegdeen ilaa ay haddana kulli wali ku dhaqaaqo waysan yadan gaar ah iyo ujeedooyin badan halka leeyahay oo wali iskaraha waysanta Soomaalida marka maadaama wali isu qabi qoraal ay heshiiska oo madordhi ana shalaysan ma ogaayn iyo anaka ma ka darsan aan waxyaabaha aan baahnaa in ku doowal ba ku faylee in heliiska lan deer noortoolan naskarana ku hor anay uneena in fikradaha jeedisina wal al walaayada maanka ku guuhahay oo eh in bal sidoo balan weelse marka Soomaalida qeyrkaane wal la qaybsana dastuurkan beri hoo bilaahirkii dalku may boola kuwada dhaqmo waa umar doolaayo keliid kulay doon ma ka teegan bar hoo bilaahir la heliyo oo la ansixi la baasmari wal al walaay meel ku qoran may le saami whatever walaay haada fadan biya la shal qaadaya doon ma ka teegan laakiin geega kaalantaan sidee haanka baalayn hoo bena reer Koonfur Galbeed in kaliya siyaasiyiinta go'aamka deeri korana bulshada noocyada iyo shal duwan ururada haweenka in hooyooyinka odayaashan culimaa u diintaan una oo kaaladaana may baan baahanna marka fikradaha shal duwan in dhinigiin ku kooyaan iniisin ku hadalan waxyaabaha muhiimka ah oo lambaanyin lagu hadalay qodobada hadan ku muhiimsan oo dastuurka la iska haysto waliba kuma dhe doorashooyin noo ah oo dalka ka dhiyaayaan in xukuumadda dowlad goboleedyada oo macnaa kuma dhe dowlad federaalka ah qaab noo ah oo weel dhadaayaan nacam awoodo ma dilileey xukuumadda federaalka awood noo ay qaadaas iyo dowlad goboleedyada awood noo ay qaadaan gabagabadii waliba meelasayto ku hadalay agaasimaha wasaaradda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba nuu sheegay in dadka wasaaradda ahaan oo gacan ku jeesan doonaan haweenka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya doorka ku leeyahay dastuurka dalka era ilaa ay taqabay qoraalka ee la sameeyay bil email ha dhaafay sanadka kan to mission ti mail ha dhaafay ayay ba la furay walaalow review intan in ku qoro review process dib eegista dastuurka qaranka ayaa lagu dhawaaqay maalintaas ee commission ti may markay commission ti may oo sanadku ilaa iyo 2019 August dhiga deero dub eegista socdaas taas macnaa shalay buu ah nanka tan ka qayb qaadana ha dhawti dad meedo kor marka sanan ka qayb qaada dadka intii ku buraarajii horta walaal meel gaab ki jar fursado jaran aqabado jaran sanan ku dooda lahay marka ka wasaarad ahaan way sii sheegeen xuquuqad badan ya dhunsan sida la sheegay womanka laakiin isla marka haatan xuquuqad iyo leeg oo la sheegay jirta tusaale ahaan dastuurka markada fiirida qaranka chapter shay lamaad yaani utub shay lamaad article shay mise madaxaga saddexaad qaybtis oo faqradis shanaad way ba ka hadlay haweenka ka hadlay oo fadda note gareysan korto dhowti weydiyaas internetka gala helo korto miskaan ka arag korto waa utub lamaad madax jay oo saddexaad faqradis shanaad way beeray dastuurka haweenka Soomaaliyeed way balanka baahanya mis xuquuq xaq in leen intii oo ka qayb qaadan dhammaan hay'adaha dawladda gaar ahaan meelo lahan iska magacaabo xilalka xilalka lahaa magacaabo mis xilalka doorashooyinka ka dhaw intii haweenka oo ka qayb qaadan saasa ku qoran sidii ahaa markan doorashooyinkaas mis meelo lahan iska magacaabo way maadaan wada kortay sidii meeladana wada kortay qaybta baarlamaanka qaybta fur qaybta fulinta oo wasiirinta ah iyo qaybta oo mar raayso judicialka maxkamado ay walaayeen kulankan oo sahay kulanku hadalay doorka haweenka iyo kaleen dastuurka dalka iyo waliba uu sanagada doona ku walbadan ku faa'iido doonaan warshada qaybo iyo shirka diisan oo qayb galay kulankan Axmed Ibrahim Buule KGS TV Baydhabo Janaayo